السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صحبال ومركلة يمقال عصوب مقال كان ما تحن كوال دونا ما نكشرح دونا سيدادو قرسن لايد فيسبوك غاقا اما ما سنتركا اناد اونلاين تاي وان اديقو كتير فيسبوك اما ما سنتر استعمالايا اينا اصحاب تادا كلي اركي كرين على مدى اونلاين كا اما بردو دير بلوغا oo aan la kala garanayn inaad ku jirtid iyo in kale habyaro fudud oo daqadeer oo kooban qaadanay aan ku sameyn doonaa hadaba ugu horeyn ay nu gudagalna muqaalka marka ugu horeysa waxaan ku sameyn doonaa Facebook light ama ka doontid ba isticmaali doonta marka Facebook aga ayaa soo furan doonta Facebook marka soo furatid qaabkan noogu soo furmo sadmika kaarka saam profile kana balkayr calaamad dhoto waxaan noo saaran buluuga qof kasta uu arki kara oo Facebook isticmaalaya duuna soo eega profile kana inaynu ku jirno hadaba si aad u qarsatid marka ugu horeysa waxa soo furan doonta saddex dhibcood ee geesta midiga la kadib hoose u soo doonta waxaan ka tagi doonta meesha ay ku qoran tahay settings settings marka aad ka tagtid hoose u soo roi doonta kadib meesha active status ku qoran tahay ku dhufan doonta meshan imika show when you are active halkan waxaa ku qoran imika show dadka tus inaad ku jirto hadaan imika calaamada xidno gabi ahaanbayna la marki doono oo Facebook turn off marka tirahid sidaas ayaan imika Facebook geeni ku qarsanay oo Facebook marka aan isticmaalno imika marka aan calaamada xidno aan ku soo baxmano sidaad imika barti ka aragtaan dhodi blue gi saarnay Facebook geena profile keenna ma saarna oo si doonaad inuu ugu jirno qof arki kara ma jiro messengerku isagna waa hab yar aad iyo aad fudud kaliyata messengerka ayaa soo furan doonta isagna waa sidoo kale kadib waxa ku dhufan doonta profilekaaga ama loogada ku soo saaran in calaamada profilekaaga kadib isaga meshan active status ku qoran tahay onka ku qoran tahay ayaad ku dhufan doonta labadani meelood ayaad xiri doonta turn off bis sidaas ayad ku qarsatay amba taas oo kaliya tada xidhitan kale oo qarsumaysa habkaas ayad ku qarsatay inaad online tahay Facebook iyo Messenger mana jiro qof dambe oo arki doona inaad ku jirto Facebook amba aad isticmaalayso Facebook iyo Messenger habka yar aad iyo aad ku fudud ayaa loo qarsada Facebook iyo Messenger inaad online tahay inaad aad iyo aad uga faa'iideysanay filaya intaas ay ku soo gabagabeyn doona muqaalkeenan filan dayta boqoshada subscribe sar video like sar aad iyo aad u mahadsantahay.